kulanti waana wareegsan doowday halkana waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaad ku soo dhabaataan tabna ciyaareedka kulankan oo qayb ka ah Tarsakiis League wuxuu soo dhaxay ciyaartooda iskuulka Goday iyo Sharif Qoloteen fanaanad midabkeedu yahay orange ay ku ciyaarayaan ciyaartooda iskuulka Goday halka Sharif Qoloteen ay ku ciyaarayaan fanaanad basali ah wala baasay ugu dambeentii difaac dambe kullaba aliye umar markale soo madaxayeen wa kan meel fiican wili oh birta ma isan noqon geeska laada ma koona ay soo sameyn doonaan ciyaartooda iskuulka goday ciiraanka lambarka 18 ayaa darba ku tuuray axmed nur gol ayaa saaray birta heesa ku sii dhacday ugu dambe gobada markana waxaa soo tuuri doona ciyaanka qaybta garabka midig ee iskuulka Sharif Qoloteen soo xambaaray ugu dambeentii oh gool ayaa dhaliyay ugu dambeentii ciyaartooda iskuulka Sharif Qoloteen aan baa leefa bal ciyaanka lambarka shanaad ayaa kubadaasi kasoo shaqeeyay waxaa soo dhaliyay ciyaanka lambarka 10aad ee la yiraahdo Amiin Amiin ayaa dhaliyay ciyaartana ka dhigay 1-0 gool aan la qaadan karin ayaa ka dhashay gool aysan aamin karin ayaa ka dhashay ciyaartooda iskuulka Goday gool iyo bare ciyaartu noqotay iyadoo wali goolkan muran badan u dhalinay ama u dhaliyay bal fiican markan tuulan wili waa kan oppoy 2-0 goolka labaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartooda iskuulka Sharif Qoloteen ciyaanka lambarka 6aad ayaa shabaqa gaaray Jaabir Cusmaan Maxamed Jaabir ayaa sheekada ka dhigay 2-0 iskuulka Goday waxaa laga dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta laba gool iyo bare ee ciyaartu noqotay Jaabir ayaa sheekada ka dhigay 2-0 Jaabir ayaa dhaliyay goolka ugu dambeyntii ciyaartii way soo laatay laba gool iyo barna Sharif Qoloteen ayaa ku adkaatay waxaas laga adkaaday iskuulka lagu magacaabo Goday tabintii tooska waa nageentaa nabadgelyo